fordooyinka Soomaaliyeed waa hay'ad kamid ah waaxyaha wasaaradda maaliyadda hoosimaada waana waax aad u facweyn marka loo fiiriyo xilliga la aasaasay dabayaaqadii qarnigii 19aad ayay Soomaaliya yeelatay maamulka fordooyinka xilligaasi oo uu dalku ku jiray gacantii gumaystaha waxaa la hirgeliyey dokumentiyadii iyo sharciyadii ugu horreeyey ee uu kastamku yeesho shuruucahaas oo soo kala marxalado kala duwan ayaa markii la mideeyey labadii sharci furdo ee gobolladii qeybihii ay gumaysan jireen talyaaniga iyo ingiriiska shuruucda furdooyinka ay ku dhaqmi jireen oo la mideeyey ayaa waxaa la soo saaray sharcigii furdooyinka ugu horreeyey 29kii May 1961 Soomaaliya waxaa u baryay waa cusub iyadoo la hirgeliyey sharcigii ugu horreeyey ee kastamka kaas oo muhiimad gaara u lahaa taariikhda dhaqaalaha qaranka sharcigaasi oo ka koobnaa 41 qodob waxaa si wada jira u ansixiyey baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed waxa uuna gogol xaar u ahaa hanaanka canshuuraha dadban ka hor sharcigaasi taariikhiga ah waxaa lagu dhaqayey kastamka sharciga lambarkiisu yahay 2049 oo ah mid talyaanigu u dejiyey waddamada Soomaaliya Liibiya iyo Eritrea oo loo yaqaanay Africa Orientale Italiana heerar kala duwan ayuu soo maray mar kastana kastamka waxaa lagu sameynayay horumarin si uu ula jaanqaado kastamyada kale ee adduunka markii uu dhacday burburkii dowladda Soomaaliya waxaa ku dhacay kastamka Soomaaliya burbur lixaad leh oo uu la wadaagay dhammaan hay'adihii dowladda ee dalka Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe ee dalka 1991 waxaa gabi ahaanba meesha ka baxay nidaamkii sharciyadii iyo dokumentiyadii ay furdooyinka ku shaqeynayeen dhowr iyo toban sano kadib 2007 ayaa dowladdii ku meelgaarka ahayd isu soo aruurisay dokumentiyadii furdooyinka ku howlgalayeen uu sheegay documentationka waxaa laga soo dhaxlay adduunka oo dhan waa isku xiran yahay ganacsiga waa la isla ganacsadaa documentationkana waa la kala amaahdaa waa isku document hadduu yahay mid badeecad lagu dhoofinayo ama mid lagu soo dejinayo ama mid lagu dhaqaajinayo meel inay laga qaado meel kale la geynayo dhammaan documentska waxaa laga wada gunguuriyey caalamka oo dhan waa isku xiran yahay ilaa 10 documents marba marka ka dambeysa lagu sameeyaa dib u habeyn casriyeynta xeerarka iyo habka shaqada taas oo kastamka ka caawisa inay u fududaato fulinta shaqooyinka waxaa la bilaabay in dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo furdooyinka dalka dib u habeyntaas iyo casriyeyntaas waxaa xoogga lagu saarayay ilaa iyo 6 qodob qodobka koowaad ee ah in automation iyo digitalization laga dhigo kastamka labo in maaraynta qataraha sidoo kale digitalization automated laga dhigo saddex in tayeynta iyo tababarada shaqaalaha la kordhiyo afar in iskaashiga iyo iswaafajinta kastamyada adduunka aan qaybtana ka qaadanay aan ka mid noqono iyo inaan hirgelino harmonization system ama HESCode waxa loo yaqaano iyo qaab dhismeedka sharciyada kastamka iyo xeer nidaamyaasha ayagana inaan dib u qaabeyn aan ku sameyn furdooyinku waxa ay mas-uul ka yihiin maamulka iyo fulinta xeerarka kastamka ururinta canshuuraha ka hortagga tahriibta iyo fududeynta ganacsiga inaan dib u habeyn ku sameynay tacriifada iyo shuruucda furdooyinka aan dib u habeyn ku sameynay dhaqangelinta xeerarkii shaqo ee xagga furdooyinka taasna waxaan ka faa'iidnay maanta isbeddelkii aan ku sameynay xagga tacriifada iyo nidaaminteeda inaan ka faa'iidnay inuu isbeddel xooggan oo kor ah ku yimid dakhligii kasoo xarooda xagga furdooyinka marka loo fiiriyo sanadkii hore iyo sanadkan isbeddel xoogana ka jira taasna waxay ku timid dib u habeynta shaqada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo in la dhiso capacity-ga oo saraakiisha furdooyinka maamulka furdooyinka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyadoo ay u qabsoomeen shaqooyin fara badan oo kaalin mug leh ka qaatay horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka
فردوينكو waxa ay sameeyeen dib u habeyn sanadihii ugu dambeeyay iyagoo dejiyay habraacyada casriga ah ee nidaamka dawladda in qofka ganacsadaha ay u fududaato in uu og yahay wixii ku waajibay maartay service kaydo duu qabanaysi kaga waajibay haday cashuurta ay haday service ka tahayba u sahlaysa inuu isagoo guriga jooga uu og yahay waxa maartay laga doonayo marka wax yar baad diman oo maartay u baahan in iyadana la israaciyo horumarkeedu meel aad u fiican buu marayaa meel fogna waa laga keenay meel dheerna waa la hegsanayaa maamulka kastamka Soomaaliya waxa uu hirgeliyay nidaamyo kala duwan si loo fududeeyo ganacsiga loogana hortago waxyaabo ay ka mid yihiin musuqmaasuqa dib u dhaca shaqada kontorobaanka xadidda xogta ganacsiga soo gelinta dalka badeecooyin dhacay iyo kuwa caafimaad darro laga dhaxli karo xakamaynta iyo ammaanka furdooyinka runahaanta iyaga oo kala ilaalinaya in laga been sheegi karo badeecada waddanka la soo geliyo iyo talaga dhoofiyada runahaanta iyadu taasoo kor u qaaday markaa in la ilaaliyo waxyaalaha ka mamnuuca ah waddanka isla markaana badeecadihii kala siinaya dariiqooyin kala duwan oo lagu ogaan karo badeecadu nooca tahay waxay hubinayaan oo kale tayada badeecadu badeeca yani si dadweynaha looga ilaaliyo in badeecadani badeeca dhacday inaan loo ogolaan badeecada inuu sii daayo kale badeeca halawday inaan lagu sii deynin dadweynihii waxyaabaha noocaas oo dhan inay hubiyaan marka uu hadhow soo qabtay shaqadiina sistemka soo gelinayaa waa wax lala socdo maamulkii iyo lagu arkaayo wuxuu qofka meel soo geliyey berintana haddii loo baahdo raacraac yeelanaya wuxuu qofka smart soo arkay furdooyinka soomaaliya waxaa ka shaqeeya boqolaal qubaro iyo howlwadeenno soomaaliyeed oo u taagan hubinta badeecooyinka dalka soo galaya ama ka baxday iyo waxyaabaha muhiimka u ah dalka iyo dadka iyagoo qabta dhammaan howlaha furdooyinka sida fududeynta ganacsiga dakhli aruurintii iyo ilaalinta bulshada xiriirka wada shaqeynta xagga customiska haddii ay tahay maamul wanaagga dowliga intaba shaqaalaha kabaasitigooda waan ka dhisnay mid ka mid ah nidaamyada ugu muhiimsan ee uu hirgeliyey agaasinka furdooyinka waxaa ka mid ah nidaamka maaraynta kastamka ee somkas kaasoo sahlaya habsami u socodka shaqada somkas wuxuu sheegayaa dhammaan broseska la maraayo ama dakhliga lagu hubinayo ayuu caddaynaya guulaha uu ku tallaabsaday kastamka ma ahan oo keliya kor u qaadida dakhliga ama fududeynta ganacsiga balse waa inay u kaceen dhisidda mustaqbal ifaya oo ay soomaaliya yeelato hoggaanka furdooyinka soomaaliya geesiyada aan la xusin oo ilaaliya dhaqaalaha iyo amniga qaranka